baaqila waa meeshaan u socday waxaa u tihiin qur-aanka waxaa lagu bartaa loo yaqaano tikraar akrin baad huna akri akri waa baranaysaa sidaa daraaddeed yurub iyo america kama jirto qur-aan dusha looga baxo waxaa ilmaha ra xaafidanta saa ku xidmataqaanaan way akriyaan waqtigaa gelinaysa dusha nalayka far isku aadinayo hasku aadina kitaabka akrine maalinba jusu akrinhaya marku konton sheer qur-aan waa yaqaanaaba halaas ilo badan ahayna qur-aanka ku dhameeya saas nadariya waa khalad hadda waa kitaab u soo gadaa barasteel loo akhriyo suu u qoran yahay kitaab ay qur-aan ka akhriyaan subcana se shuub shee kitaab ka subciyaan kana dereeyaan dereesan oo baxaan waana ka sahlan tahay ujeedadii lamahana akhrin bay ahayd ama dusha ka aran kitaab ka akhriya ujeedadu akhris buu ah soma oo du jidisi qaadis oo isla guri geyn maydaan haddaa geed soo qaado iyadoo soo jiido mana guriga geynaysaa soma ujeedada akhrintay ahayd macalinka hadduu ardaydu kitaab qur-aan ka akhriyo baa qudhib yar una saxitaan badan oo qalad badanoo jira lagu sixi karaa wuxuuna samayn doonaa inuu caado khalito qur-aan marba u akhriyo una dedegsimo badan dilkii iyo baraayaan looga raysanaya marka saf geli subciyaa jus haya jus maanta la subciya wuxuu qaadanaya muddo aan badnayn marka haddaa maalinba jus aad subcisid waxaa laga yaa toban jus yaqaanaan toban maalmood kastaale waa dhamaynaysaa qur-aan bil baa ugu badan soo ma marka wuuna soo muraajacaynaya waqti badanna ma ka qaadanaysa laakiin dhibka waxaa keenay arday xagee mal tabaarin buu gaaray amamayaqa kusoo celi haddana wuxuu gaaray qasomcali kusoo celi maka shan jeer soo sidde jeer soo celiso dhagax buu noqonaya meesha fadhiya hadduu weliya qura qur-aanka bare dusa ku cararaya niyaddaa ka jebisay bini aadamka qalbigaa laga dhisaa haddaa qalbigaada ka jebisid maxaa ma shaqaynayo wuxuu dhahay dhoodaan yaa dhoodaan inkastoo bad qabo ruuxu soo daba bukoon maayo qof haduu ma caafima mar buu jiran doona soo maa qalbigii burwe ma dhacsado burwe ayuu dhahda qalbiga burwe kabada qalbiga garacdo wuu jijabaya marka waxaa laga yaabaa in cunugan qalbigiisa intaas jir aa ka nixisay ama awoggiisa kuusoo celin doona mararka qaar way dhici kartaa arda inaad fahdid qofkii qur-aanka dariiqada aan kusamayn waya oo usoo bilaabaya kusoo celinaya ay xoogaa goodis noqoto laakiin ka dhabayn laakiin kusoo celin ha ka dhabaynin haddaa kusoo celisid waqti badan waa ka dhumaya ilmo badan oo la socdaya ka hormaraya niyad jab baa ku dhacaya fadl way dhacdaa in la yidhaahdo imtixaan baa leedahay ama geli doontaa ama diyaarin cashar mil cashar mil cashar laga joojiyo waa cadaalad darrada cadaalad darrada durqu tadriis markaa laga hadlayo qofkaani waqtigiisa waa inuu qaybsan yahay waa inuu waqti muraajacana leeyahay waqti waxbarashana leeyahay haddaad maanta waxbarasha ka joojiso maalin iyo laba wax waa la diyaarin karaa laakiin mudday qaadatay bil iyo laba shan bil u sheegaya bilada wax waa dhigaa nin taas ma waa macno gaara wixiiba helmaanyebe maxayd waa darasa labaad oo kaleetee marka beri waan subcinaynaa maanta cashir maanta soo diyaarsha maanta waan diyaarinaynaa ruux waa la qoraya wax la yaqaanaa qof ilo bay saddex bala la baxshaa jaamacadaha qaba iskuullada qaba waa la samaya ilo beri in qofku in leeday waxaa soo diyaari wax muxadadoo la yaqaana weliba waxa go-aan waa iska furan qur-aanna soo diyaari ma shaqaynayso marka cadaaladdu waxay ku jirtaa in loo fakero ardagan muxuu wax hormar ku samayn karaa hormarkaasna qofba sibu u arki karaa lakiin horta waxyaalaha aan ka dhigayna waxay tahay ilmaha qur-aanka kusoo celin marna ba kusoo celin hore uwad dhamee haddana soo bilow dhamee haddaa soo bilow dhamee dhammaydkaasna wuxuu keeni doonaa ardada qur-aanka dhammaysay oo aan meel aadaan lahayn oo laleeyahay dugsigu jooga shan bilu dhiganaya shan tiro qur-aanka dhameeyey cadaalad kumaa arday waa inuu helo machad u aado waa inuu helo jaamacad u tago waa inuu helo duruusii kitaabata loo akriyo ilmihii qur-aanka dhameeyey waa inaa wax kale u bilowdaa oo qur-aanka ku lamaan haddaa tataa inuu qur-aanka uu sameeyo oo naqdiin waa inay wax la socdaa jiraan oo tamyiis arday kale kaga ah oday uu kaga soocan yahay qur-aanku dhameeyey arbaciinkaa loo diyaarsha
oo masana yaan hamso qoraan qay sana imlaayga loo qoraa qoraan hamsaha alif hamsu ka bilaaba oo a u qoraa harfahan laga tagay carab badan kama soo qoraan laakin sidan baa adakana waa baa adu yahay taa kana waa taa ardayda saas oo aan u bartaa oo aad tustaa xarafkan iyo kana isku mid yihiin hadduu saas u baranin bari quraanka soo gaabiya arkaysa waxyaalaha ugu daran arday ku dhacana waxay xuruufil mad inay soo gaabshaan alifkan uusan aqoonin mararka qaar koos uu qoran yahay iyo asagoo markuu laga tago saan u qoray oo tirada ugu jirinbaba marka adaa arta arif xuruuf mad maxaa ka sheegtaa dad waaweyn bay ka khaldan tahay in baa ii sheegayay macalin shaqa doonto yahaye baa waxyaayo qoraan la dhahay maba yaqaano wax taxruuf ma akhrin karo marka way dhici kartaa saan hore u dhahay lagama siina cilmi jahli lagama siina laakiin qof waa inuu sudaya inuu wax aad maanta baraysa halkan berey la tagaan yurubi amerika wallahi hadda magaca shaqada hilmaada shaqadaada wax sheegay waa inay ku soo celisaa ku soo celisaa ku soo celisaa ilaa laga baranayo bini aadamku inuu wax hilmaamo caadi bay u tahay waxba insaan u baxsha waa insaan kay dhaheen soo ma hikaada horta waxaa lagu kala duwan yahay waxay tahaba hikaada ardo anu ka afwaan lagu hikaadiyo ugu hore maba aqaaniba laakiin haddaa wax hikaadiyaysa ana waxa hikaadiyaysa inuu yahay a iyo na kan maba shaqeeyaba maxaa la hikaadiyaaba kan meesha uu iska yaallaaba hal shaqeeya ma aha sidaana ulaa'ika wawgeeda uga booda uga boodaya ulaa'ika maa la hikaadsa ya istaaga waxa u baahanaya markuu ardo gaaro sheekh wuxuu udalay wax alifaa sabca ardaa maa bartaa moola bare ola bare marka alif haddii lagu istaagayo shiqad walaa anaa waa ku ana anaa waa ku istaagi taa marka oo ay noqdo waqti la isticmaalayo markasta ma aha laakiin waxa ujeedada waxay la tahayba anuu calamadaan soo bilaabayaaba inaysan shaqaynaynin hore u soo sheegnay marka shaqada ardaa barayay calamadaanan soo baa calamo aamusan tahay laakiin istisnaaca ku jiraay ilmaha yararka hadda ma quseeyo labada calama waa idin sheego daa'irada wax loo kala yaqaana mustadiil iyo mustadiil soo shaabataan sharaxay marka shaqo badan baa ku taalla waxa waa iska dulmar laakiin macalinku asaga rabaa inuu ufakaro uu kala saarsaaro marka ardo calamada yaqaano hadduu calamada yaqaan maba ku weydiinayaba